warnimay baan idii warramo war idaacadahan ka dhageysayna hana kala tag war maxaad ugu celinaysaa noo warramay war war nadiif ee googli wala kale war kale u suban hayte warkaygu waa war weyne i dhageysta hadii aliin alle yahay warkaaga ma xikil weyn oo sheegbo soomaalidu wiil iyo ma weyn hooyo waalida haye waligood waxbay qaban jireen labada waaxood haye kaalintoodii waa buuxiyeen waafiga ahayd haye waa weynkiyo wax garadkiyo kuway hor ugu wootaysay waaye ladii ba gabiye way aragii agarada lunsane way aragii waayel sooma dhawaan dhalinyaro qurba jooga ba u talisa dalkaan warwar ma haysiine waqooyi hilaac koofurna waa gugacday shibis ka dhe xilibanadii shalay uu sheegay goodax bare ee uu yiri waa shabaab dul yaraa tilmaamahooda soo helay wayna kala yihiin xilibanka surwaalka kafeega wata xilibanka shaatiga girgiiran iyo okiyaalaha wata midka shaatiga buluuga iyo surwaalka madow wata midka madaxa xiiran ee gaaban midka dheer oo xoog leh quuqlaha fatashaariga wata shalmad madowda dheer ee quusan midka hindisyada badan waana caan midkaasi ogaada miskiinnamoodka garaaraha leh gaabka aanan hadlin wajikaduudka koofida qaba iyo midka meesha dambe fadhiista markasta intaasba waa shabaaba la yidhi war xildhibaanka sii socdana cageed uga reeb kan albaabka soo galaya si xaal looga taga warkan jubbud midowdanka jarta ma ooshiidina oo caamka ah ilaa hadda dhar iyo muuqaalaad noo sheegtay waxa la garto oo dhaba ma aadan sheegin aduu golaha shacabka miyaa dad kale ku arag warwar ma haysine xildhibaanada aad sheegaysiin qaaraa maanta wasiirro laga dhigay hadda xildhibaanadii wasiirrada ahay waa sii bateen ogaada war waxa maanta wasiirrada laga dhigay waa saddex xildhibaan mid hore wasiir uu ahay labaana kusoo korortay war anigu waan yaabay qofku inuu xildhibaan iyo wasiir noqon karo horaan u ogeyne xildhibaan iyo laba wasiirna ma isku noqon karaa war lanka shaqsiga ah ama baasaboor masliwaal lagu koro taas ama leeyo imisaan waxa idiin sheegaynay war qorshahan waran iyo gaashaana la yiraa waana difaaca ka hortaga mooshinada arya waxa difaaca qaraxyada ka hortagaya waa ciidanka booliska soomaaliya xaalayna waxay sheegeen god weyn oo ku yaala ceelasha inay kasoo saareen kaydka hubka ee shabaab horgodka waxaa laga soo saaray sheekh caldeere magu jiray hadda jeneraal sakiya waxay sheegtay in wax alla wixii ay qarax iyo miina iyo hub shabaab heesteen gacanta looga soo dhigay war jeneraal google hubkan ay sheegtay ee laga soo saaray dhulka hoostiisa ma google maabka ayaa lagu ogaaday warnimada waxaa la yidhi shimbirtii dabqa daaba waa bootin dheer tahay aqalkeedii inay soo gubtaa looga baqayaaye baarlamaanka nimankii ku jiray oo la celin waayey shabaab baa ka buuxay dhahaan xarunta teenaha ka ah xabsha 4.5 baad ku qorateene intaasaan kusoo koobayaa yaanan sii badin aryaadhaha qolyihiina warka badan waa idin digaha ayaamahan shaqa joojinaa soo baxday jeneraal google waxa uu yiri saxaafaddu ma tegi karaan meelaha qaraxyadu ka dhacayaan guddoomiyihii degmada xamarjajab oo muggo hore saxafi ahaayoo ka warramaya shir abniga looga warramayana waxa uu yiri jagbointiyada muddada ciidanku joogo way yar tahay ka kadibna shaqadiyaa laga joojiyey war kaloo isoo gaarayna waxa uu leeyahay aamin ambalaasna ma tegi karto meelaha qaraxyadu ka dhacayaan mugga kii dhaawacma dhiigbax u dhinto inta dhimatanayaan qof laga ogaanin arrintu waxay tagtay ha arkin ha maqlin hana sheegin war afka hirooy mas afgooyan baa dheega jirnay hatan han dhooga hirooyan inaan ka daray arag maqal afkana xurmiyadan maqli jirin af la xirta shabaab aan ku nacay igala tag war aragii yaaba la isku diiday oo saxaafaddu yeesan tagina lagu yiri jeneraal google ma wuxuu yiri waxyaan la arkin waxna yaan la sheegin war gudigii tasuurka oo cabdi qaybdida oo hoggaaminaya waxay tageen kismaayo axmed madobana maanta uu la hadlay wuxuuna yiri dastuurku waa inuu kala cadeeyaa nin walba awoodda uu leeyahay keygana oo meel ku sheegaa oo awooddeeda u cadeeyaa warnimiya war ma haytana madaxweyne lafta gareengeega kursiyay way bedeli hal bedelo mayli ka bedeli ka saasan ahe bilaamay fawsiili leeyaal la ka bedeli uniina may sugaanay hadii reer koonfur galbeed ana ilin treeno lan ku wala bawro mansuur la ka fadhiisi aqo haysta morning uu fee hilib gaad lama helaye war kursiga wasiir xash ka dhinta maanta wasiir loo magacaabo saddex badna waxa wasiirka shaqada arrimaha bulshada loo geeyay afayankii xukuumadda da wayan xilliban sadiiq warfa nimayo jabhadii Soomaaliya ay saddex sano ka hor ka gudubtay aa soo laabtay war saddex sano ma jabhadu noo isataa habaantu sheegay jabhadu hoggaaminay in la yiraahdo Faisal Falaalug aa maanta soo baxday ciidamada Soomaaliyaan la dagaalameen jimcaala calaalugna waa sugeyna war falaalug gumba falsho cusub ba war waa dagaalo cusub goorba waa tafaafurlo war war ma haysiin maanta garow shir la isku tagay axmed madawiyoona heefseedan ahe haye maday saaqo bariga hadana ma seefaad keenta war shirkii maamul goboleedada ayaa ka dhacay oo ay ka qayb galayaan gudoomiyeyaasha baarlamaanada war aaway maamulkii banaadir isteed oo la lahay waa la sameynaya war arintii Xaaji Muuse
qarsoodi waa la xaliyay aroo maxaa la xalihana kaarana lambabur loo raacayaan ku xiri war war ma haytana muqdisho mar hore li salgeebi qiib may leehan koonfur galbeed qiibna may leh hirshabeele qiibna may sheegtay banaadir state qiibna dowlad lahayn lisi xuduudkaagu waa soo dhaaftay kala wareeg haylo war rabnina kala wareeg war ma kala wareeg kala ifc ga ii sheeg kala wareeg hadii kala furu waa leh kala wareeg feeraha ka dib anigu furahaaga ma rabe war wali adigoo kala wareeg ku jira bugti wali waa dhacaysaa maxaa tala war kala wareegtaas maanta degmada hadan wiil lagu dilay war yaa bugta dhacaysaa siyaasiyan general google ma ogiya antivirus baa loo dilaya antivirus iyo google waa wada shaqeeyaan waxaan idin iri markay urursan tahay qorsho la aqbaliyo leedahay af qura ayay dawladnimo waxa loo igmalay ka adkaan karta waxaan idin iri المعانا دينا سلو عليها أوشركو المعانا دينا سلو عليها أوشركو مزاسا دالك بدلا وريا مية وانا فينا وريا ورنقع الشهر وريا نقع الله يدني لاليه